الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وما تنتهي مدن قدوني اللي ما نضى شرفت له الوزارة ووزيرك ماليدي أقاسمها ولوضي نضى قلها شعبك إذا ما نبهد صحافته وهذه السلام يا سلام السلام بعد السلام قدوني وما تنتهي هرته وحان جعلان لها مالمها نحوغا عبرن مجرني عبرن توحيرنا نغيري ست حلبانا دنو حاوم لينا يا دت أتو أبوه وحكى الله يعني واحد كله مركز تاسرت و recommendation أو أقول سجدينا هوا مركز تاسك قدوه حان ربا كم ديران هاي مواديد قوية قضب كسرالي تمنات حبراع مقعابس تهنت دورة وحاكو قرن مبدئي ينسي قد ايضو لراع ايو قضب بدا بغلطو من يافراتي بغلطو من تدبات اي دستور كويل بيركا هنت دورة قد اي دولة دا فدرالك صوماليا وحا مقعاب ايو مدحوينه جمهورية دا فدرالك صوماليا كدي مركي او هلو انسحين تبارلمان كجمهورية دا فدرالك اي صوماليا قولها وزيرة دا ايان اسو جيدين اي بارلمان كشخصيقا كسو بحا tartan furan iyadoo la marinayo habraac xulashada marka mudan wasiir sidaan ognahay horta hanti dhowrka shaqo aad muhiim u ahaa oo shacabka Soomaaliyeed aad ugu riyaasin yahay waxaan u maleynayaa golaha shacabkana aad ugu faraxsan yihiin shaqada muhiimka ah oo ka hortaga corruption ka uu wado shaqo muhiim maadaama ay tahay mudan wasiir muhuqo iyo ku dabaqmaya sharcigan ma hanti dhowri hore ku dabaqmaya mis hanti dhowro hanti dhowraha iman doona kan ku xigo ku dabaqmaya haddu ku dabaqmayo sharciigan hanti dhowrii hore waxa qasab ah in habraacan in la marsiiyo oo golaha shacabka la soo mariyo haddaan la soo marin marka wuxuu ku fadhiyaa hanti dhowraha sharci darameena marka taas aan horti inaan kala ogaano waana mabda'a guud oo clarification badan in loo helo u baahan because golaha shacabka la soo marinayo ansixintiisa la lahayd ma kii hore ku dabaqmaya kii hore haddu ku dabaqmaayo macnaheedu waxa waay maalinta sharcigan rectified gareyno aan sixinna gacanta u taagno hanti dhowrahaas wuxuu ku qasban yahay inuu soo maro habraaci saxda ah oo golaha la horkeeno haddana la horkeenin sharci daru ku fadhiya taas waa mid haddii la yiraahdo marka hanti dhowraha hadda imaanayo kan hadda xilka haya ma aanay hanti dhowraha cusub ku dabaqmaya ayadana must be kala rectified in la ogaado haddii kaas uu ku dabaqmaya ayadana waxa waay pointiska markaas muhiimadeeda aan la rabnaa inaan gudubno marka waa mahadsantihiin si gaar a saaxiibkii wasiir diix waxaan ku leeyahay soo dhowow nin rajul muxtarima tahay waa ku faraxsanahay welcome thank you xildhibaan saadiq cabdullaahi cabdi بسم الله الرحمن الرحيم mahadsanid gudoomiye gudoomiye abshirow iyo mindis sharciyajada oo weliba tirada badan waxa isku soo beegaan la yaabaa mararka qaarkood marka gudoomiye cabirintu waxaan la qabaa inaan naga dayso gudoomiye jalay aniga waxaan rabaa inaan marka hore xusuusiyo ajendaha naloo keenay golaha ama maanta la qeybiyey waxaana loo soo diray saacaddu markay ahayd saddexdii iyo